هيلابن إنك سبسكرايب تري هذا سياها كانوا وده حريرنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال ميلو البوعدو كتشوك تان بالمانتا يو ورقو قوين عيارها برنامج كينا ايان ويقيد دونا وان مالين سبتيا كالي إبسيقي يو وربحنا دو ميسان ايان ويقيد دونا ساكي او عيارها قو مهمسانو كولي مانتا والا افكابين ايو لما برمير ليغين يو برمير ليغو بريان هو اللي سكود دالا يو بريان بادن باليس هاي يو مركا والا غنسان ايا لما برمير ليغين ايا مانتا او ولا اف كابين يا يعني بريمير لما عياري دونا اف كاب ايا بريان ولا اسك عياري دونا يو والله غنا سنه يا جيت كان بريمير ليغو كان ددكو خندو بكريدا يا هدا كو ليفربول با قديسن بريان او قندا غريا لا جيفا والله هدا قننتين كلي با والله الكيو كابتاد وا وين تهي معنو ما واحد قندونيسا ان لغا بديي ام بيتي لغا جيبي markii horba kaptaas ma gishan karin kaptaas waa ka weyn tahay ambition horeyal lagu qaadi karo waa wax aad u adag in ambition horeyal lagu ma qaadi karin ma yahay aad u adag waqtigan casri weeyaan ilmiye xataa farq ay noqdeen ilmihi ayaa wax u ciyaarayaan sidii kooxhi waweynaa oo kale ilmihi yar yara ee kooxhi yar yara ayaaba waxay gadanayaan ciyaartoy weyn marka xilligan iyo waqtigan ambition dad u qandhoon tahay walaalkii warkada oo weyn ma ambition inaad horeyal ku qaadad macna u qandhaysan tahay horyaal kaago si kala u qaad laakiin ambition kaptaas kaptaas niman ba horyaal u yahay ku nool waa arsenal hadaba taariikhdu ambition kan buu xasuustay ambition ku yaa ugu fiicnaa taariikhda premier league record horto yaa ku qaaday waa arsenal 38 ciyaarood ba iyago aan laga badin war ma ciyaartay waa badis war ma ciyaartay laga badin war ma ciyaartay waa badis barejo badisay barejo badisay barejo markuu arsenal ayaa kooxda kaliya ambition ku qaaday horyaal kan 38 ciyaarood ba aan laga badin ba wax walaga qaban waay kadib waxaan muddo la saqtay horyaalkii waa qaateen hadaba kooxda tirada ugu badan ambiti ku gaartay marka arsenal laga soo tago abse waa ku qaad horyaalka waa 38 ciyaarood baan ambiti horyaal ku qaadeen la bilaabo horyaalka oo 38 waa laga badi way xil ciyaareedkii dambe amar dambe laga jibiyay ay waxa ku soo tageen arsenal bariga arsenal waa in kaarimo arsenal wax kale ayaan jirtay manchester united 42 kulan baan ambiti premier league ku heysay 2017-18 42 ciyaarood baan ambiti heysay manchester city sanadkii hore 22 ciyaarood baan ambiti ahaayeen liverpool waa kooxda kale ee iyagu afraad ugu ambiti karoona premier league taariikhda 20 kulan bay ayuu ambiti ahaayeen marka arsenal marka laga tago waa weyn warkaas warkood waa weyn yahay arsenal 38 ciyaarood manchester united 4 ciyaarood ambiti city 22 ciyaarood kuwan 20 ciyaarood marka maanta wal iska fakaabeen iyo kulayba nimankii manchester ha waqti maanta 9ka saacba iyagu ciyaari doonaan oo iyo barku bay la ciyaarayaan ridir yani saddexda galabnimo iyo saddexda qabay ridir la ciyaarayaan aw chelsea iyo waxay ciyaarayaan tottenham forest lixda magribnimo iyo la ciyaarayaan waka arsenal iyo blackpool caawa iyagu waxay ciyaarayaan siddeeda iyo saddexda qof fiidnimo ayuu ciyaari doonaan kolayba la ligu lama ciyaari doono man city bariba ay ku jiri doontaa oo hadduba ciyaari doontaa liverpool isniinta ciyaari doontaa intaan ku dhaafno bal wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha iyo kala iibsigu AC Milan ayaa la wareegtay ciyaartoy qad dhexe oo qatar badan oo lagu magacaabo Lucas Busco Lucas Buqueta oo ay kala soo wareegeen kooxda Flamengo waxaanay ka saxdeen heshiis 4 sano iyo barbay kala saxdeen oo ciyaartoy kan ayaa Milan si xoojin doona bisha tan Janaayo waa ku dhashay Rio de Janeiro Agosto 27 iyo 1997 buu dhashay Lucas Busquets ayaana xirfadiisa ciyaareed kasoo bilaabay daayirka Flamengo haddana ku weynaaday oo hadda ninka kan ayaa Milan u ciyaari doona waxaanu xarunta Milanello uu iman doona 7 bisha Janaayo 2019 halka uu tababarku kooxda kula qaadan doono marka Milan ciyaartooga bay gacanta ku dhigtay Milan Champions League muddo dheer waa ka maqan tahay oo kullay hadii isku dhuruujin doonaan wiilka ka warar kale trainer kasoo baxay waxay sheegayaan difaaci kooxda Manchester ay doon isay yani difaaci Manchester ay raadinaysay Atletico Madrid oo ciyaara Diego Godin waxa warar ku sheegayaan wuxuu heshiis la gaaray kooxda Inter Milan sida ay soo warinayaan warbaahinta Talyaaniga Sky Sport Italy kamid tahay waxa oo ay wali xataa kooraari dal sporti kamid tahay Godin 2 sano heshiis buu siixay kooxda Inter Milan waxaan u soo wareegi doonaa markuu xilereedka ku soo dhameeyo Atletico Madrid ninkan 32 jirka ayaa heshiis u siixay doonin kooxda kubadda cagta ee Simeone oo ku soo biiray 2010kii markuu xilereedka heshiiskiisu dhameeyo ninkan Uruguayanku ah waa ka tagi doonaa Atletico oo Inter Milan buu ku biiri doonaa markuu xilereedka heshiiskiisu dhameeyo agaaga dambe ayuu markaa tagi doonaa waxa soo cusboonaaday wararkii ku aadanaa Higuain iyo waliba ninkii kale Alvaro Morata wararka ugu dambeeyay ayaana waxay sheegayaan oo Saka Italiyaani ka soo baxayo wali Chelsea inay qudareenayso Higuain oo yaani wasaari wariyaan laana hayso Zari wariyaan laana hayso waa wareersan yahay Zari Zari waad wareerisay waa ka sigaarka iska calaalinaya yaa hadda moogtay Premier League qoli uu joogo xiraada wariya Sariyo sigaarkaad ku xaq ku cabin baa liri garoomad ugu lan waa laga xarimay yaani qici waa laga diiday Italiyaani ugu bariga waa iska shidan jiray moogtay marka waa kay mararka qaar markii guuldara ku dhacday iska calaalinaya sigaareedku waliba
iska shaar weyne markaa saari shaar weyne wariyahan buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi Sam ku ciyaari karni anigu, waxay gooyin bay hadda u noqdeen. Marka waxaa suurtagal bay warbaahintu leeniga leeyihiin Milan in Higu waa in laga qaato halka Morata isna Milan ama lagu sii dooro. Markay heshiiskii ku aadanay Higu waa in iyo Morata in la isdhaafsado wali waa socdaa. Maan la wadbu hoos u dhacay laakiin saaka waa soo noqday warka kaayo Alvaro Morata ayaa Milan ama ugu wareegi doona, Higu waa in ayaa bridge man doona si uu la shaqeeyo macallinkiisii hore ee Napoli Sarri. Chelsea xitaa waxa la leeyahay Kotto Malin bay ku doonayaan ciyaartooga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Cagliari, ninka lagu magacaabo Nicolo Barella. Chelsea waa talyaaniyeynaysa ilaa macallin talyaani ah haysta kooxdan, marka waa wada talyaaniyooday oo talyaani bay raadinayaan. Talyaanigu sidoo kale warar ka soo baxay waxay sheegayaan Sky Sport Italia waxay sheegaysaa ciyaartoogii Barcelona khadka dhexe ku ciyaaraya Dani Suarez oo Milan iyo Roma ay doondoonayaan inuu hadda kharka u saarayaan ku biiro kooxda Arsenal. Ninkan oo 25 jir noqonaya maalinta beri ee hadda ayaa waxa uu kaliya wax yar u ciyaaray xilli ciyaareedkan 6 kulan Barca u ciyaarayo. Haddana waxay warar ku leeyihiin Emery ayaa ciyaartooda Suarez qarka u saaray inuu la wareego. Marka ninka kan ee Dani Suarez waxay talyaani warar ka soo baxay leeyihiin oo ciyaartoogu maadaama kooxo talyaani ay raadinayeen waxay leeyihiin nima imaanaya Suarez talyaaniga ee wuxuu aaday Ingiriiska Arsenal buu kor ka u saaray yahay. Marka kan umaan Suarez si weynaaye waa ka yaraayay Dani Suarez weeyaan. Warar kale ugu weynayna saaka ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartoogii Solanke oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kooxda ka tagay. Solanke waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Mar waxaad is leedahay hadiiba Solanke ay Bournemouth qaadatay oo may Wilson fasixi karaan kooxda Bournemouth oo Chelsea uu aadi karaa? Suurtagal weeyaan Callum Wilson inuu Chelsea aadana waa suurtagal. Marba hadii ay fasaxeen ninkii ay macnuhu yacni maadaama ay keensadeen ciyaartoogii maxaa lahaa Solanke oo Liverpool ka soo qaateen waxa macquulo marka in mataqaana ay fasixi rabaan Wilson oo Chelsea ku biiraba laga yaaba. Xalay xal war ayaa waxay sheegayaan Liverpool qudhiidu xataa ciyaariyahan bay soo wadataa maadaama Liverpool ay bixisay ciyaartoogii Solanke. Waxa hadda qarka u saaray la wareegida ciyaartooga Nabil Fekir oo hanin qatar badan Liverpool maan la wadba laga badi waa naxeenay in horyaalka laga qaadi karay u cabsanayaan. Sidaas daraadeed Janaayo si adkeenayaan ciddo Nabil Fekir biri horaaba heshiis bay Liverpool la gaartay. Hadda war ka soo baxay dalka Faransa ayaa shaacinaya in kooxda Lyon ay liiska ka saartay kabtanka kooxdeeda ee Fikir isagoo aan qayb ka ahayn liiska ciyaartooga u ciyaaraya Lyon. Liverpool ayaana heshiis dhameystiran hor ula gaartay Fikir balse murun uu ku dhamaaday burburay. Haddaba in laga saaray liiska ciyaartooga Lyon u ciyaaraya ayaa loo fahmayaa ciyaartooga in Janaaydan buu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Arkan waa qatar shaqiir yaa lidkaga yaaban yahay haddaad soo fikiraysaan oo saddexdii kale ay joogaan Maanigu, Farmiinku iyo Saalaxu iyo Fikirku iyo Shaqiirigu. Allah ilaahayow, waa waxaan wax laga qaban karin bay noqon doontaa. Marka Liverpool waxay qarka u saarin la wareegida Nabil Fikir sida lagu qoray Get French Football, Lyon ayaa wax sharaxaad ka bixin sababta Fikir aanu ciyaarta ugu darin laakiin shaki baa imaaday oo ku aadan in Fikir uu ku biiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa u baahan hadda sii xoojiso ciyaartoogeedu si ay u hantaan Premier League markii ugu horeysay muddo 29 sano ah. Marka Liverpool waa ku dhowdahay Fekir oo xitaa kooxda aan u ciyaarin laga saaray liiska. Waxba jira kolay markii nin liiska laga saaro waxba walaaqaan waan arki doonaa. Talaadid baa iman doonta, talaadid baa kooyaas, yacni warka waa cadan doonaa. Ninkii Solskjaer ahna waxa leeyahay Janaayo wax ciyaariyahan u rajeynaya ma jirtaa leeyahayo, sidan bay ku sii ciyaari doontaa kooxda Manchester United. Romana waxay raadinaysaa bedelka ciyaartoogooda Daniel De Rossi oo markan sii duqoobayo waa 30 jiro. Marka bedel baa loo baahayaa dhowr ciyaartooy bay raadinayaan, ninka Genk khadka dhexe ku ciyaara Sanderberg iyo ninka Selberg u ciyaara ee Didi Samasuku iyo midka Borussia u ciyaara Julian Weigel iyo De Rossi bay bedel u noqon doonaan. Barcelona waxa la leeyahay hadda waxa laga sii hadlayaa shaxdida siday noqon doonto xeeradku markuu dhamaado. Barca ayaa la wareegtay oo yacni heshiis la sii gaartay hadda warka rasmi ma aha, laakiin waxay wararku warbaahintuna ay leeyihiin Barcelona heshiis bay la gaartay Rabiot halka iyan baayse ay doonan Dijon oo u ciyaara Ajax. Marka maadaama Barca heshiis ay la gaartay ciyaartooga lagu magacaabo Rabiot, waxay warar ku leeyihiin xilciyadku markuu dhamaado ayuu tagi doonaa Barcelona oo si xor ugu wareegi doonaa. Yaani xagaaga markuu dhamaado Janaayadan lama wareegayo, markuu xilciyadku dhamaado ay qaadan doonaan. Hadda waxaa laga sii hadlayaa sida shaxda Barca ay noqon doonto. Barcelona shaxdeedu waxay noqon kartaa gool hayo Stegen, Roberto, BK, Lenglet iyo Albo markay difaac buuxiyaan, Rakitic iyo Busquets iyo Rabiot baa dhexda gali doona. Waa Busquets, Rakitic iyo Rabiot ka warne weerarkana waa Messi, Suarez iyo Ousmane Dembele. Shaxda qaar saasay noqon kartaa ama waxay ku ciyaari karaan qadka dhexe Arthur iyo Rabiot, Rakitic iyo Coutinho wada dhalinyaray kaaga dhigayaan qadka dhexe hadday rabaan. Waa khatar iyana shax kale cajiib weeyaan. Marka Barcelona waxay leeyahay heshiis bay la gaartay Rabiot, waxaan u wareegi doonaa xilaraadka soo socda. Marka Barca shaxdeedu sidaa bay noqon doontaa. Niki Maradona isbitaal baa la dhigayo, dhiig baa kaga furmay mataqaana calooshu, inkastoo hadda xaalkiisu fiican yahay la leeyahayo uu iska sii wadan doonaa tababarida kooxda Mexico inta kale xilli ciyaareedka kan. Ninkii Fabregas ah wali waa la sugayaa bixitaankiisa oo Henry oo ka hadlaya arrimaha ninka ka waa ka gaabsaday, laakiin waxa loo malaynayaa ni Fabregas inuu Monaco ku biiri doono.
ciyaartoyga Manchester City uu ciyaaray ee lagu magacaabo Ibrahim Mari Beriam Diaz isna wuxuu ku dhawayay qarka uu saaray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo waxa la leeyahay Beriam Diaz heshiiskiisa waa la dhameeyay 7 bisha oo jan ku beegan maalinta soo aadan isniinta soo socota ayuu ku biiri doonaa Real Madrid oo heshiiskiisa waa la dhameeyay 19 jirkan ayaa marka waxa la soo bandhigi doonaa ama isniinta soo socota ama waxa la soo bandhigay talaado marka Beriam Diaz oo Liverpool kamid ahaa Manchester City Real Madrid buu noqonayaa talaado ama isniin waa la soo bandhigaya heshiiskiisa waa la soo afgartay Legendiga Madridna Matchov wuxuu eedeynayaa ciyaartoyga Gareth Bale oo saacad walba dhaawacanba nin weyn ee dhan ee koox ku tashanayse maalintaas iska dhaawacmaya wuxuu yiri Matchov Bale uu ceebay ku tahay ma noqon karo leeyahay hoggaamiye weyn markuu Ronaldo naga tagay hoggaamiye inuu noqon karo maleeyay wuxuu yiri laakiin hoggaamiye ma noqon karo Bale buu leeyahay Bale dhaleeceen buu la kulmaya halka ilmi yar yar Messi markay arkay oo in bay jabsadeen oo Messi iyo Suarez ayaa isbitaalada booqdayo Catalonia ku yaala maxay yelay waxa la gaaray xilligii booqashadu sanad la haysan jireen xitaa Messi ayaa yaabsada tababarka kooxdu taageerayaasha Barcelona hal sano wax sanadkii waxa jirta mar taageerayaashu ay tababar ku daawadaan adigu waa ka yaabsada gool qatar buu tababar ka dhaliyo ilmi yar ee isbitaalka kula kulmay ilmi oo in bay jabsaday markay adigu arkay ma Messi ilmi waa jabsadeen gaabka waa la wararinka waa tagay iska dhaaf markuu gaabka ilmuhu waa ka yaabsaday waa ooyeen markay Messi arkayba dhaladun bay ka daawan jireen xitaa Barcelona waxay qarka u saarantahay ciyaartooga la isku haystay baryahan ay mataqana kooxa badan doonayeen waana ninka difaaca ugu ciyaara Toulouse ninka lagu magacaabo Jean Clair Todiba oo wiil 19 jir oo qatar badan qarka u saarantahay Busquets shaki baa laga gelinayaa kulanka habeen dambe hadda ay la ciyaar Barca ciyaarayso la ciyaarisa Getafe maadaama uu mataqana matag iyo waxyaabo badan lagu arkay ciyaartoogu xogaa waa iska xumeedaysay waxa laga yaabaa Rakitic iyo Fidalna ciyaaraan habeen dambe cod la qaaday hadii uu falfardi ka tago kooxda Barcelona way u badan tahay sanadka markuu dhamaado uu baxo falfardi yaa lagu bedelaya cod la qaaday Xavi iyo waxa ku tartamay tababaraha lagu magacaabo Queen Senten ayaa ku tartamay codka ugu badan waxa helay ninka la yiraahdo Xavi Hernandez ayaa helay baa leeyahay 300,000 taageerayaasha Barcelona waxay codayeen in Xavi tababar laga dhigo halka kuwa ka codayeen tababaraha Betis ninka lagu magacaabo Senten in tababar laga dhigo marka ninki Xavi ahaa ayaa ku dhaw in tababaraha kooxda laga dhiga Alaba wuxuu ku faraxsan yahay in Hernandez Luka Hernandez lala soo wareego oo Bayern Munich la keeno Atletico Madrid buu ciyaaray ninka ka haye waxa kale oo ugu weyn ciyaaraha Inter Milan Antonio Valencia bay ayaynu aad doonayaan halka Bernardo Silva uu sheegay inuu ku kalsoon yahay Man City uu dagaali doonto horyaalku waa ninkii laga yaabay Man City habeen dhaweyd Liverpool galay waa in Portugalis weeyaan ciwiilka ka haye qatarta badan Manchester United waxay doonaysaa ciyaartoyga lagu magacaabo Carrasco oo nin reer Belgiumaysa ninka hadda shinuu ka ciyaara waxay doonayaan in iska soo qaataan maxay yeelay Manchester wariyahan dabal xataa ma haysto mararka qaar lagu fakan karo gool u dhalin kara Van Dijkna wuxuu yiri wax dhib ma laha haday naga badiyaan City ha ogaadaan inagu ayaa wali hoggaanku hayno taayirash Liverpool buniyada u dhashay Van Dijk markii kooxdiisu laga badiyo Unai Emery wuxuu doonayaa in Ramsey kooxda uu sii joogo inta kale maxay xeeradka madaxda kooxda ayuu ku codsaday in Ramsey aanu hadda bixin laakiin wixii ka dambeeyay xeeradku iska baxo marka taasna waa codsi isagu ka yimaaday ninka kaaye Emery Koley Arnautovic bayna wali Chelsea doonayaa inuu oo ay xiiseeyeen wariyahan ku dhagtaan sanadkan inta ka dhimanow inay soo xojiyaan bay rabaan inta waxa ku dhana wararka kale ee isugu maanta ee ciyaaraha